وأتكون danee aan meelena soo xirxireen oo arintaad aad noo saajibteen waa mahadsantiin tolkan u yeeray qaraabadi intaas waa iga salaam ee hadal waani dhameey badan hindiraa hadal ka dhameey hadal waxa dhiri ama u daadam u daan waxa intaas ka dheer aan ku daram ma jirto ee waa intaad ii sheegay taariikhda wiilkan la soo maray waa intii aan leenahay in soo taariikhay wax kale oo intaas ka dheer oo taariikhdaas oo lagu daraa oo kale ma jiraan tii taariikhaantii taas waaya midda kale wiilkan istaagaya oo nuno ahay yaan kaansalnimi aan kaansala ahoon kaansalnimi kuu yaroon u wadannaa intii aad soo mari taariikhdiisa duqa hore inkii iga soo hadlay kaansalahaas leen afkaas ka socdana jubluu waaya indigaas ku dhisan yahay maxamed cabdiqayraas ku daba dhisan yahay reer abbayna day degmadeen oo yidhaheen ninkaan nala qaada tolki kalaan ka soo reebnay ugu ayadan waa qaadni wax dhexdala dhiga ma leeni walaal kal horeynaa leen uu kala maceen malaynaa la dhahay qof muslimkana qowlkiisa la qadiriya oo qowlku waxaa waa waa qolof geed ka dhacdaan dhihi jirin mawlol qolof lama yaqaan laakiin ushaan uu dhulku dhacday oo kol waa qowlka taasaan uu leeyahay afar qof oo iskeer burdi kuunaa maslaxa ay ku jirto oo fiican mooyo afarta islama saxna waxaan kaabeen ma aha kitaab waa siyaasada lubeen la kokobyo iskorkoorkorti waa ha ahaate laakiin kii khayrka allah noo saa ninkaas maxamed liira anuunu ma dhahay nuunu waa madax hooyaay bixisa arkaaye maxamed waa qaadmi oon ka soo noqosho lahayn warla la laaba faa'ido malihin gobashu ugu horreysay ree aabbaan dhigtaan u yidhahaan walaaleo ninkaan nala qaada kansolka ayran waa kow dhargaa noo koowi marka haddii dritu kale la dhiga waxtu aan qaadnaan leen hadal arrin wa walaalmaadaanaaniye walaalka kale horeyna limo kale maceyn malna berga ka hor ma arkinaanii toddobaatan jiraanni laba qowl ma qaadanay kunkunka dadka loo gelin waa diidaani jeebka maxayl kun waxay isoo gelinaa waay waxaan ka soo qarnamsaday adduun meesha adduunka ugu dambaysa lacag ka soo qarnamsaday intaan wax soo cuni kara waa soo deji hadda kunni jeebkiisa iska soo bax waay nootari malihin walaalkii aas walaalka noo keenay aan qaadna ani waa qaadi waa qaadi sida ayla tahay tolku wiila waa tolono waa ku qaaday iqaadwa tolba haddaad soo reebi ku kale la sii sheegihay kana noo soo hormare waa qaadna hadal wax lagu noqdo maahayni xuseemu nuurin halyaay ahaas ay wa ognahay maasha allah ilaahay jinnaha ugu bishaaree nin ceel waa dhagax ka surumooriyaas ahay ninki halyaayga ahaas ay wa ognahay nin ree magaalo lafuruugaas ahay jinnaa jiraa jinnaha allah ugu bishaaree haddii isaga oo kol noqon doonto waa nin ibar xasan tifow iyo xuseemu nuuraa kuraa isgarab dhigtay xuseemu nuur waxa uu istaagtay todobo xasan tifow waxa uu istaagtay saddex boqol iyo soddon markaasay siri todobadan maxay ahay aday ku araadi uusa dadka ku darsan maadaan maad i eedaynaysa tolkaanu ku garab taagaranaa neehare habeenba insha allah diyaar waxaan u nahnay dadaal aan samaynaynaa allahna garab gala dadaalka aan samaynayna inaan kursiga kusoo saarna ayaan ku dadaalayna allah nagu garab gala walaalaha waa ku jecel yihiin kusoo dhawo horta gacmo furo markaan ama kii tolkiisa wax u qabto oo walaalihiis wax u qabto allah kaa dhiga kii magaalada anay horumar gaarsiiye oo lagu sheekaysto oo la dhahaa magaaladaan horumar ay gaartay isbedelka ayaa u keenay maxamed xuseemu nuur la dhahaa allah kaa dhiga insha allahu garabgalka ilaaha iskale allahna garab gala walaalaheen waxaan leeyahay noo soo laabtee dowladaanaa isla dhisanna dowladaanaan gacan siinna indhiga waa maxamed cabdikhayr ku sii xiga waa maxamed xuseemu nuur maasha allah soo dhowo ayaan ku leeyahay indhiga maxamed cabdikhayr waa sheeg indhiga nuuga waa la qaaday sidaa haddaan ugu qaadin xoog iyo afaa ku qaadin midda kala warmeytaan hortay uga maqabtaa naga maqabtaa qalbi maleele dowladda cusuboo socota raac wax jaba la guuri kolola jaba kolola laga guuriyo hiinne meel cusub waa kala fiicanyihi meesha cusubkaa raac
لكن مين هو واغل؟ واغل واغل فين اباين؟ بين الله سيئه قلت انت يا انت كنا قاعدين الى بن قاعدين بكلوا اي كوا بن قاعدين نكلوا وانا بعنا كسوق انت كسوق قاعدين اي مقالي باي ساسا لي قاعدين والو ولا خالص فجأة بالعان انت صورت مو بها